فقال هنا إنين دوكا نورشينو كودستانتي بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته ومركز برنامج كده قالها هي جناسية برنامج كان دقالة هي جناسية تطبات كان وحيل كسر قادم دونا بانم كدور كي كل يهين هربين تدقالة برنامج كان دقالة هي جناسية وإسك كاشدة إن دلدا أي كم دوبين بانم كعار كلولي يهاي SLBA يراديو هرجيسا وعند تطبات كان أي نقول فقولي دونا بانم كدور كي كل يهين هربين تدقالة إنتو برنامج كوسعدنا وحيل وحكو قادم دونا سيدا أي بانم ككوب لامين يمان تهل كي مريان يسيدا أي وجو أديجان برشدة waxaan barnaamijkan ku soo marti qaaday gudoomiyaha ururka baananka gaarka loo leeyahay Khaliif Sheekh Umar Nur waxaana weydiyay baananku shaqada ay qabtaan iyo sidii ay ku bilaabeen. Bismillaahir Rahmaanir Rahiim su'aashaasi waa su'aal aad iyo aad muhiim ah. Runtii baan marka bank laga hadlayo bankigu sidiisaba shaqada uu qabtaa waxa weeyaan wuxuu u dhaxeeyaa intermediaries baa loo yaqaanaa wuxuu u dhaxeeyaa qof dhaqaale haysta oo raba in lacagtiisa loo badbaadiyo meel person loo dhigo sidoo kale qof maskaxdiisa maalay xasano oo raba in project ama fikr cusub la yimid loo maalgeliyo marka inta soo miskuxda kii dhaqaale haystay dhaqaaleysu dhigtaa kii rabay fikirka iyo halabuurka la yimidna wuxuu doontaa maalgelin marka hadda in iska soo koobno shaqada ugu weyn ee bangiyada qabtaan waa taas baan ku soo koobayaa bal marka dib ugu noqono ku dheedo waxaan jiraan lahaa balayn bulshada ay rafahsiino bangiyadu sidee ku bilaawdeen aan baananku jamhuuriyadda Soomaaliland waxa ay ogsoon tihiin markii waqtigii 1991 dib aan soo noqonay xurriyadeena iyo dawladnimadeena waxa bilaabmay financial services ka ama hababka maaliyadda loo gudbiyo badanka waxa lagu soo bilaabay xawaalad markaa xawaaladahaas ayaa muddo dheer soo socday sarflayaal iyo xawaalad nidaam noocaas ah ayaa ku soo shaqeynayaa oo aan formal ahayn kadib dhawaan waxaan maleynayaa 2012 markii la soo gaaray ayaa waxa baananku isku bedeleen xawaaladii isku bedeleen inay ka fikiraan inay noqdaan institution baanana marka bangigu ugu horeeyay jamhuuriyadda Soomaaliland kaana qaaday wuxuu ku bilaabmay Dar es Salaam bank ayaa bilaabmay oo 2011 kii la furay sidoo kale dahabshiil baa ku xigay oo isaguna muddo yar kooban isna ku hana qaaday waxa ku xigay Premium bank sidoo kale ML Bank haddana waxa dhawaan la furi doonaa IBS oo ugu dambeeyay oo bangiga shanaad ah marka hadan iska soo koobno baananku waxay ku soo bilaabmeen nidaam xawaalada kadibna xawaaladii markay kobceen ay koreen bulshadeena dhaqaalaheedii uu cusbaaday waxa loo baahday baanankaasina hadda masha Allah waa shan bangi ayaa jamhuuriyadda Soomaaliland ka jira oo ka hana qaaday dhankaas waa bangiyadii private ka hadaynu eegno bangiyada public ah ee dawladda 1994 kii ayaa bangigeenan dhaxay ee dawladda la furay bangigaasna wuxuu u shaqeeyaa sidiisaba waa bangiga gundhiga u ah ama hooyada u ah baananka marka waxaan oran karnaa bangiga dawladda dhaxay wuxuu bilaabmay 1994 xilligii dawladda heenu ay soo hana qaadiyeen laakiin private banks ka ayaa dhawaan bilaabmay sax waxaad sheegtay bangiyo runtii kuwa private ko kale marka laga hadlayo bangiyada ku dhawdo qaabka noocyo shaqeeya aan baananku dunida baanan kala duwan baa jira oo waxa jira bangiga commercial bank loo yaqaan oo adeegyadan dadweynuhu u baahan yihiin fuliya waxa jira baanan loo yaqaan development bank oo horumarka ka qayb qaata marka bangiyo badan baa dunida ka jira laakiin dalkeenan haddana iska soo koobno laba bangi baa ka jira bangiga dhexe oo ah bangiga korjeegteenaya baananka oo kii dawladda oo bangiga dhexe ah iyo private banks ka ay noqonayaan shantan bangi ee maanta aan ka hadlay dahabshiil Dar es Salaam Premium Bank ML Bank iyo IBS waa private banks sidoo kale shaqeeyaan wax kala maaha waa kana wax iska la dadweyne dadweynaha lacagtooda dhigtay waa dadkuna waa faa'iido doon maaha charity faa'iido doonkaas waxay u dhaxeeyaan qof hantidiisa dhiganaya iyo qof hanti la maaragtay lagu maalgelinayo marka xagaas ay ka sameeyaan profitka marka baananka waxaan isku oran karnaa bangiyada dalkeena ka jira waa private banks oo waa retail idigu waxaad ka tihiin isla markaasna tihiin dalada guud ee isla markaasi ku midoobay bangiyadu bal ururkan ku dhisa maxay ujeedadiisu tahay run ahaantii
waxaan imi ka leenay baananku inay muddo yar oo kooban dalkeena kaana qaadeen oo lagu koobi karo 10 sano. Maadaama baanankii ay xoogaa ay isbideen inay noqdeen baanan waaweyn oo hirgelay, waxaa loo baahday sideedaba baananku haddaan in yar dib ugu noqdo si individual ama koonigooniya ayaa u soo xana qaadeen oo bangigii xawaaladda ahaa wuxuu u koray inuu noqdo institution bank. Marka maadaama ay ahaayeen bangiyo gaargaarkooda loo leeyahay oo kala maaragtay madax bannaan, waxa ay oran karnaa qaangaad banku qaangaareen ayaa keenay in la abuuro ururka. Marka qaangaare bangiyadu qaangaareen oo baahidii ay fahmeen in loo baahayay si wada jira inay wixii ay u baahan yihiin inay u waajihi karaan, wixii dhib ah ka hor yimaadana si wada jira ay ugu waajihi karaan ayaa keentay. Marka ururkan baananka sanad ka hor ayaa la aasaasay, haddaan kusoo dhawaado, waxaana keenay baahi markaa jirtay, waxayna ka turjubaysaa run ahaantii bangiyadu inay qaangaareen oo ay aamineen in la wada shaqayn karo oo si wada jira loo waajihi karo wixii maaragtay wanaaga, wixii dhibaha ee wada bangiyada kusoo kordhana si wada jira ay iskaga kaashan karaan. Marka bangiyadu ururkan iyaga aasaasay, ururkana wuxuu ka shaqeynayaa horumarka hay-adaha maaliyadda, hadday noqoto bangiyada iyo hadday noqoto hay-adaha kaleba. Sidoo kale bangiga ururku wuxuu ka shaqeynayaa kobaca dhaqaalaha iyo horumarka hay-adaha dhaqaalaha. Waxa kale oo aanu ka shaqeynaa run ahaantii hadan kusoo dhawaado urur ahaan inaanu isfahansiino bulshada iyo baananka oon isku xidhno, taasina arrin aad iyo aad muhiim weyaan oo bangigu keligii ma shaqeyn karo haddii uuna bulshada ku xidhnayn. Marka ururkan waxaan odhan karnaa waa urur isku xidhaya bangiyada dhexdooda, sidoo kale bulshada iyo bangiyada isku xidhaya, bangiga dhexoo dowladda ah iyo baanankana isku xidhaya, hay-adaha dibadda iyo bangiyada isku xidhaya. Marka urur ka ballaaran in 4 bank meelay yagleeleen waa urur ka shaqeynaya dhaqaalaha guud ee dalka iyo danaha mujtamaca iyo hay-adaha dowladda. Ururka Qudhiiso waxaa sheegtay inuu ka shaqeynayo dhinacii kobaca dhaqaalaha oo kale ah, marka qaab noocee uga shaqeynayaa? Run ahaantii qaabkan uga shaqeynaynaa waxa weeyaan isku xid coordination baanu samaynaynaa. Tusaale ahaan, waxaan isku xidhnay bangiyadii gaargaarka loo lahaa ee kelikelida u taagnaa, ayaanu ka shaqeynay isku xidhkoodii bridge u noqonay. Marka run ahaantii xasan, dadku marka isku xidhmaanay maaragtay ay wadaagaan waxyaalo fara badan, waxay yimaada sideedaba maaragtay horumar kobac dhaqaale iyo wixii dhib ahee ka hor imaanayana way ka wada maaragtay si wada jira ayay iskaga maaragtay ogolkooda shaqayn karaan. Marka bangiga ururka baananku siisaba wuxuu ka shaqeeya uun isku xidhka bangiyada dhexdooda iyo isku xidhka bangiyada iyo bulshada. Waxaan ogsoonahay bulshadeennan Soomaaliland inay ahayd bulsho aan bangiyada aad u fahamsanayn, marka dhaqaalahoodana barkimada hoostooda ayay dhiganayeen. Marka waxyaalaha sameyna waxaa ka mid ahaa barkinta kasoo saar dhaqaalahaaga oo bangiga dhigo. Taasi waxay keenaysaa bangigu dhaqaalihii uu hayay inuu kobco. Markuu dhaqaalaha bangigu kobcana, waxaa imaanaya dadkii halabuurka la yimid ee faraha badnaa in iyagana maalgashi loo heli karo. Haddii laakiin darku madhan yahay, ma waraabin kartid bulshadii. Marka waxaan leenahay ururka baananku isku xidhkaas ayuu sameeyey, baraarugaas uu sameeyey, xaggii xeerarkii lagu nidaaminayay baananka ee kala hagayay, kaana waanu ka shaqeynay oo waxaanu sameynay xeerarkii sidii loo horumari lahaa, oo waxaanu aad iyo aad si wada jira uga wada shaqeynaa bangiga dhexe ee Jamhuuriyadda Soomaaliland sidii loo horumarin lahaa hay-adaha maaliyadeed. Marka ururku haddaan iska soo koobno, isku xidhkaana uu sameeyey, xeerarkii lagu horumari lahaana uu ka shaqeeyey, baraarugii bulshadana wuu ka qayb qaatay. Markaynu dib ugu noqono dhinacii bangiyada iyo shaqadooda, runtii waxaad sheegtay oo kale in kolley bangiyadu ay bulshada ku dhowdo lacagta dhigato, islamarkaasina halkaasi uu bangigu ku horumarayo. Bangiyada ku dhowdo maxay bulshada ku soo celinaya? Baanankeena Jamhuuriyadda Soomaaliland runtii sidan horeba u sheegay, dee duruufo badan oo dalkan ka jiray way nagala soo tacaaleen. Waxyaalaha ugu horeeya ay kusoo celiyaan waxa ugu horeysa horta badbaadada hantidaada marka meel baydhsan lagu dhigo, taa laftigeedu waa faa'iido oo lacagtaadiina kaa guban tuugna kaa xadin. Taasi waa qodobka koowaad. Sidoo kale waxyaalaha bulshada kusoo celiya waxaa ka mid ah qofkii halabuur la yimaada ee fikir cusub haysta een hanti haysan, baananka waa meesha qura aynu wax ka raadsano ee laga maalgeliyo. Arrinka kale ee maaragtay ay dadka kusoo celiyaan waxaa ka mid ah markay dhibaatooyinka dalka ka dhacaan, tusaale ahaan waa heen oo kale dabkii ka dhacay, bangiyadu run ahaantii siyaabo fara badan bay uga qayb qaateen oo waxay ka qayb qaateen dadkii danyartahaa in dib loo tabaabusheeyo oo loo maaragtay loo hanti geliyo. Sidoo kale dadkii deymankii hore ku lahaa bangiyadu ay ku lahaayeen dabku
وحياله هنتيدودي إن مدة دير لغسوغو وحنا وكنا أفوين كدبيعي غاسي ذا أبارح أوكالي بانان كو دوروين أيو حقا بيا دامستا إيو دي ماركتا داد كادن يرتاسي دي ماركتا لو حولين لها أدياد بوغا قيب قاتل مركا وحا كلاو السمايان برنامجي كلاو أوردان يرتا لغو مالكلين أيو أد مقعيدو دفرع بدينيهين مركا وحنا أعمسان هاي شخصيا وان أركي إن بانجيوذو بلشادة وحوين كسو عليان وحنان برشادة كبرا روجين لها بانجيادة إن صاحب لنوضان وحنتي دو باركتان سيدو كالا وحي مالقشي مسكح أو باهيهين مركي مسكح دو توجيان مالقشي أو باهيهين بانجيادة البابدو دو فريني إني كرات سدان مركي نو دوبغو نقنو دو عينو كساب سنا بانوكو دور كتاب قاتان عمي كور مريد نعي لغالا حيدر كسو كدرينيان ان بانجيادو سيدان وشاقنا با كوبا عدا قالا دور وين لا يكلي مركان كوبا عدا قالا هلين هاينا وحاقو مهمسان ماليادا هيداه ماليادو وحي كتير دحادي حسنويهين كوبا عدا قالا مال دا قالا يالو ومبا كوبا حرو مرين إمان كرا هده وحبر شادا نقطو هده نقطو هيداه دوليغا هده نقطو ودوينكا إيا هده نقطو وحيالها نجبدها وحكاكو سيبسانينو وحاق أساس ودقالي ما دامي مركا بانجيودو دقاليه ومد حيان إياغا أيا إنتا بادن تيدا أي حيان كمال كليه بلوشادة واحن أوران كرناوا باثرولكا أما واحويان إنشينكا واحا دقاتشينيا سومالي لان ماانتا هداد واحين تكتيد سوالحان إسلام تيراكنا ستادا إحي دريق الفردي دا إلا قفكا أغسر ري دقالاح إستا ماانتا إن شاينا إيا جبان وحكسو يبسينيا دريق قرأي وحكسو يبسينا إنتا بادن هذه دي بدو حسوي بسنة واحد مرة يعني بنجيلا يدح مرة صدان العقدة بنجيلا بقى مالك ليه حد يوقفك وحنتير وكبر هيستو هرجس دح ليه دوحك سوي بسنة يو ومالك شو بهنيه بنجيلا يا مالك شيء كسمية مرة واحد نورك أنا جودهان بعندكو وحيك قيب قاتان كوب عدا قالها قرحان كوب عدا قالها تمردين سومالن حد ينقطه كابياش عدا قاله أو كم تحي ودوين كديسيدا هذا وين golahan deegaanka ee jamhuuriyadda Soomaaliland waxyaalaha kala shaqeeyay waxa kamid ah oo bangiyadu ay ku meel galiyeen wadooyinka oo kale dhismaha wadooyinka oo kale marka taas oo laftigeeda kaabayaashi dhaqaalaha dhismahoodi ee ciyaar shaqaaburka marka aan ku hadlayno qayb inta leeb xaqaatay bangiyadu shaqaaburka waxay ka qayb qaateen qayb aad iyo aad u xaalad waxaan ogsoonahay dalkeena waxa loo shaqeeyaa saddex meelo waxa loo soo kalaa dawladda public sector ka inuu naqaano sidoo kale heedaha maareeyta caalamiga iyo heedaha maxalligaana waa loo shaqeeyaa shaqada saddexaad oo ana aaminsanahay inay tahay shaqada ugu badan waa private sector ka private sector ka waxaan ka hadlaynaa dukaanka yar ilaa iyo hotelka ilaa iyo maareeyta qofka hantiilaha ee maareeyta company-ga weyn haysta private sector ka sa majority ga bulshadu ay u shaqeeyaan marka private sector ka cida ka dambaysa ee maalgelin samaysa inta badan dhiirigelin ku samaysa haday maalgashi haday tahay waxyaalaha noocan waxaan oran karnaa bangiyada ayaa maalgeliya private sector ka waxa kale oo jira shaqo abuur dadban oo taa dadban waxa noqon sa xasarow tusaale ahaan adiga oo kale ayaan ku maalgeliya anigoo bangiyada dukaan baad furtaa dukaanka inta badan waxa u baahan shaqaale shaqaalaha ku shaqeynaya aday ku shaqeeyaan laakiin maalgashiga uu bangigu ku maalgeliya ayaa suurageliyay maxay ina awood u yeelato dhaqaale abuur kartid ina dukaan furan kartid ina shaqaale qabsan kartid marka boqolkiiba 70 sida ay maartay World Bank adduunku sheegay shaqaalaha ugu badan waxa uu shaqeeyaan dadka private sector ka ayaa boqolkiiba 70 bulshada noo shaqeysa boqolkiiba 70 cid maal gelisay ugu badan waxaan oran karnaa baahan ka weeyaan marka shaqo abuurka dadban iyo ka tooska ah xasan waxaan oran karnaa bangiyadu door weyn bay ku leeyeen inay shaqo abuurki dalkana kubciyeen shaqo maartay shaqalaantina ay dhimeen sax baanka marka laga hadlayo dalka jamhuuriyadda Soomaaliland iyo baanka caalamka oo kale ee wali ma isku dayay in xiriir ay la garan saasaysan su'aashaasna su'aalaha aad u muhiim bangiyadeenu jamhuuriyadda Soomaaliland waxaan ogsoonahay inay ku duruufo aad iyo aad u adag ay ku shaqeeyaan dalkeenu waa ogsoontiina waa dal maaragtay international community gubila ayna aqoonsanin duruufo adag ayaa ku xeeran laakiin iyadoo taasi jirto bangiyadeenu door weyn ayay maaratay ka qayb qaateen isku xirka han maaliyadeena iyo dibadda marka ka hadlayno aqoonsiga waxaan oran karnaa baananku aqoonsigii la inooga baahnaa ee maaliyadeed way keenay
dawladda inuu ka sugeen aqoonsigii kale ee maareeyta sharci ahaan marka bangiyadeenu iyaga ayaa ah channelka ama dariiqa ama bridge-ka isku xira Somaliland iyo dunida oo aynu waxaan wax ka soo iibsano salaan laas yar 2 bilyan lacag ka badan ayaynu dunida xasan wax kaga soo iibsanay channelka la mariyay waheedeena maaliyadda channel dawladeed ma inaan maqsan ee adduunkuna garab rarta ma aha nidaam baa lagu shaqeeyayo wadoogsoonta oo maanta haddaad lacag boorsa adoo si qalla martay airport waa lagu qabanayo oo la xidhaya habka qura ee waxa ay ku baxaan waxa weeyaan channelada bangiyada marka waxaan aaminsanahay bangiyadeenu xaqiiqadii iyagoo duruuf adag ku shaqeynaya haddana door weyn ayay ka qayb qaateen inay dunida inagu xidhaan oo maanta China waxaad uga baahan tahay bangiga toos ayaad lacagta ugu shubaysaa waanad ka soo iibsanaysaa aad iyo aad ayuu mahadsan yahay khaliif sheekh cumar nuur oo ah gudoomiyaha dowladda guud ee bangiyada gaarka loo leeyahay ee dalka jamhuuriyadda Soomaaliland oo barnaamijka dhaqaalaha iyo ganacsiga aan ku soo martay qaaday barnaamijka dhaqaalaha iyo ganacsiga oo todobaadkan aan ku soo qaatay baanku doorka ay ku leeyihiin horumarinta dhaqaalaha iyo ganacsigaba intaas ayaan ku soo gabagabeynayaa barnaamijkan waxaa iska kaashaday dalada ay ku midoobeen baanka gaarka loo leeyahay ee Soomaaliland iyo Radio Hargeysa waa farsamadii Amin Cabdi Qani iyo anigoo Xasan Xarbiyood iga tagaya nabaday No lo sé no pude sentir